أنا فرنتها إذا كان يدكو إذا ما رنا مرنا يا إن هي جنب حلا جرو مركب بقر منو وش اسمه إنه وين رودي أرجعونا ذل كان السيل لو بدأ لها أكو تلا جشة مدعينا سماري لان مصبيه عبدي وحو سفر قرصودي وكنت جاي من مدي حالي أوج سمر كاسنا أول مدي هو رساك واكل لعطي عفسي بدن وكقبو إن إستي خاتمه يمكن طالع كسر قرع عنها كأيده سيدو كله حلي بان محمد أبي وحو كل شيء كيي أما كهالي أريم مسيري أه وما تغنى سماري لأن وحقبض وها لكن على جهوز قادينين كدي مركي جعل كهضل وكد عي جرها وكيل هذا إمام مركز سماري لأن ميدا تفر له أي واحد لقى صو صار يا أما لقى صو قاضي كم كم لوك إيش السي هك قال لي أو قال في بقى ما تغنى يسدد بنا كدي يلا كهني ما حبيش فر له أي هذا الصو قبطي أو أج لقى صو قبطي أو إذا لوسه بندقي مجارد الله سبحانه madaxweynaha Soomaaliya ee wasaaraha Soomaaliya ku xigeenkiisaba waxa ay galeen waan ay doonayaan in colaadada lagu qaboojiyo iyo musabbiixii la hadlay kula taliyay colaadan qabiilaysan iyo qabyaalaysan oo wado inuu joojiyo idan waxa ka hadli doonaa doodi ka dhacday ee ninkii ahaa Faisal Cabdi Bootan maxay ku saleysnayd jamaahiirtu waxay u qaateen ninkan in la siiday ninkii carruurtooda leenay hooyadood leenay إن تلوس اللي بيسلك كيان مسرح واحد لو جحمة ذي ما تغنيه نقطي إذا نبغى ندرس تاعي دورنا أتي بيجي هذا برامج كنا وحيلا فلان قين دونه ساعات كيقول وأنت بدل أريمه أنا أقو براتين قول يوسف ده مصبيه عبدي وحاله قشر إنه عينه وإنه كسرنا حجبه قال إن بدانا ما سنت هاي إن مصبيه عبدي إن شاء الله يروح حقوق جنبنا هي أما كله ما ليسنا هي ماشي لهذا عينه بقى سوى مركزي سكود قاب كوه بطيلة إن قوان كي وده بيحنا قضاي إن حاله بينمو oo markaas ila arkay gaadiid galbinay si dhudhu mashala loo soo duubay inay soo gaareen og sax sida kishaa ka soo kulmay wuxuuna eelaamiyay dagaal cusub isagoo sheegay in SSC qaatumo oo mar uu ka argudan doono maalmaha soo socota waqtiga noqotaba SSC oo xog sir ku helay in Muuse og soo gaaray dhadhaqaaq ciidan ayaa ka bilaabay inta dhaxays Umeys Gumeys iyo og ayagoo ciidmada ugu faraha badan halkaas geeyay sida kishaa habeenimo holgali waxay markaas ka shaki qabeen in habeenimo oo weerar soo qaado laakiin ma dhicin oo weerar ma soo qaadin isla habeenuhu markuu saraakiish la kulmay saraakiil asagala socoti ku kalaba in go'aan ay gaareen waxaan noqoto go'aankii in dagaal uu qaado is si qaatumo in waliba dhowr jiho looga qaado dhanka yigoore dhowr dhan balaga soo galo dhankan maxay wadada tooska dheer aydana toos loo qaado dhanka sanaag aydana weerarka loo qaado oo saf balaar weerar loo qaado arintaas ay go'a qarida si dejiyeen in is si qaatumo heegan buuxa ay gashay Muuse isla habeenuhu waxa ku laabtay Caynaba in warku waxa xilshay in saaka Caynaba ka sii baxayo oo Hargeys ku jahay marka een arintu halkaas ay noqotay dhirigelintii iyo ciidmada isku abuulay wixii noqotay wali waxa la arkay baawr kontomey gaaray oo markaas xataa aan dadna saarnayn gawaarida xamuulka ciidmada waxa lagu qaaday oo isdaba socdo oo fara badan dadmo dadku waxa siidaysay wasaaradda gashaan dhiga wax ciidan saaran male wax xataa sahay oo saaran male dadku waa la yaab markaa cala gaariidkan oo meedka soo qaadi doona si fiican masa qorshahan wuxuu yahay masa ciidmada soo dad gureyn doona may gawaarida waxa uu talagalay SSC in taanay ku qadam xabiista iyo waxyaalahaas ay beeraha ku falnayaan SSC la wareejisay waa arki doonaa marka musalka soo gaaray wuxuuna leeyahay ilaa ilaa anagu oog iyo maxaa la xuduudkeena ma noqon karo waxaan tagaynaa meesha la garowe iyo cada sida ku faana jiray mar walba haddana wuxuu jeeray dagaalka madbeesa SSC qaatumar way diyaar garowday halka marka dagaal ayaa ka jira xisad dagaal dhaqaaq aad weyn ayaa ka jira maanta adoo ma hasantahay waxaad hadda ii sheegtay in wasaaraha Soomaaliya fiixinka sabab inay muusa la hadleen ina dhahayn dagaalkan qabilkii qabyaaladii sanad wado jooji ha in wasaaraha fiixinka Saalax ninkii la yiraahdo iyo wasaaraha Xamse Cabdi Baraba waxay qadka telefoonka kula hadleen Muuse Bihi Cabdi maalmihii la soo dhaafay ee waliba isbuucii tagay ee arbacadii iyo talaadadii ayagoo u sheegay Muuse inuu san dagaal lagu celisa oo san ciidamada ku soo qaadan si qaatumo sheegayna markaas in dhibaatada dhacday in halkan lagu soo gabagabeeyo maadaama asagu muddo 8 bilood laynay oo madaafiic umad badan ku laayay inta yarta hadda asaga gaartay soo waxbu arkin isla markaan waxa la rabaa in la soo afjaro oo laga daayo waxa la yiraahdaa in dagaalka in 1-1 laga galo waxay markaa ku baaqeen in 1-1 ay way gali doonaan laakiin dagaalka inuu san dagaal qaadin ay Muuse ka codsadeen Muuse waxa la dhahay in uu ogolaaday horti in waan wal dhex galo oo soo dhex galaan arintan waan lagu dhameeyo ogolaad laakiin hal mid uu diiday mid uu diiday wuxuu sheegay in xuduuddiisa ay og noqoto oo wada hadal ogolo inuu isku qancin wuxuu sheegay markuu la saacanood gadaal
مري كدب كدب مركز وهذا اللي أقولي كرام صح لكن أنت إن أوج أوجو وهذا اللي قاله ماشى ميال صح معناه ده حقيقة كده يقدر إنسو مالا لقعد كذا إنسو مالا إبر برتاي هدي وأنا أوج جو علمني جو قال أو كنترول كي حدود كي أوج إيه نقطة إن أريد أسمع كي فشل كين دانتو صح أنا بقول مركز عيب أنا وارجنا سيدو أور كودي مركز عليا وتقالك أشياء كي يقام في قاتبة إنه أصله سيف ولا سيدو أور ربنا هو أركستي لا أركي دوام مركز إن هدي أوج تجو هدي أمل كلا تجوا سيدو تقالك سنو قندون ما أنتوا حاكيني ميدا هور لإن لسوي ساري يو وربا محابيس هور وهذا السوق قبطي هو شيء كله دعي استيل ما نكدي وقاسي وعودرنا ويل لليرة أو مركزي إن السوق قبطي دولات كأوك يا رجل سوق قبطي وربا دتكو عسلي يا ونن أوك كده وادي استيل كلهم تروح كير وجرتي سدوا بحسن واي لكن دتكو عيشة إنك أنا باه درن هيسي صعد واي وأنو كجاري من سدي ستوك تبا ayuu garaa inuu isdiro go'aan ku gaaray marka xaalada soo ku sugana isqaatuma in soo qabatay hadda waxa u dhaantay inuu isdilay inuu dhabaato isu geystay in gacanta lagu soo dhigay nolol la siiyay marka wiilkaas maxamed lagu magacaabo in dhalinyaro ah waxaan sheegay muddo 7 maalmood ayuu god ku jiray maalmada jimcaha ayaan soo qabtay habeenkii oo soo galay aan waxaan sheegay in hadda wax ka dambeeyo oo ka mid ah maxabiista isqaatuma gacanta ku heeso gacan ka hadal ba ka dhacay maanta golaha wakiilada ee ninka xildhibaan maxamed abiib waxyaab badan masiir ah buu ka hadlay oo uu yiri dalka sidii saba hadii ma taqanay dowladnu aan qala ahayn tuu qaada gardarra ah la soo jabiyo in wasiir gaashaandiga iyo madaxweynaha inay is casilaan italaha ciidanka laakiin in dadkii ma taqanay la mashxardo la qab yaaladeeyo oo ma taqanay in kasoo mishaar loo kordhinay ama ziyada laga hadlinay ama wax kale laga hadlinay dhayraan dagaal qabiil baan qaadeyna isaga markii loo fiirin qabiil kale uu ka tirsan yahay qaranna meesha lagu magacaabayo di wax wax socon kara ma hubtaagay horta ay ninka abiib leeyahay waan aad u kulul saakana baarlamaanka wuxuu ka dhigay wacdaro soo sheegay waliba afka u dhigtay baarlamaankii Soomaaliland gabaanteedba sheegana in hadda dhaqanka Soomaaliland oo sanayn mid sax ah sax in dadka la dulmiyo iyo in maxaa jira in wixii dhaqaale dalka lagu tala galay inaan gacanta lagu heen oo waliba Muuse Biixii meesha laga xisaabtan meelaha oo san baarlamaanka iimaaneen oo wax walba sida la rawlo yacinay taasina si suurgal ahayn gacan ka hadlaya baarlamaanka dhaxmaray gacmaha la isula tagay asagoo waliba la qabqabanay ayaa la arkay oo dad far badan xilowada ka mid yihiin marka baarlamaanka toos dagaalayo kalbu waxa saameeyay dagaalkii isqaatumay kula jireen ayaa saameeyay marka Soomaaliland meesha waxay ka cadeen u tahay in dhaqaalada dhulka galay sida ay rabeen waxa ay u socon oo markaasi in dambiyada faraha badnaa iyo wixii oo sheegay in intaas soo jeetmeen u dul qaadanayeen oo dhaqaaliyarada iyo wax walba mushaar laanta ay u dul qaadanayeen hadana hadda la taageeyeen wax isla xisaabta la yiraahdo iska jira Soomaaliland gabaanteed marka maxamed abiib eedeyntiisa wuxuu ku wajahnaad xukuumadda wuxuu noogu baaqay in gabahan bay is xazilan haddii waxba qaban karin laakiin isla xisaabtan meesha uu iska jirin gabaanteed ee waa maasad tahay waxa jirtay dood ka dhalatay ninkii Faisal Cabdi Botan dadka qaar waxay dhinkaas wala si daayay oo laba bayl bakeeshay ninkana waa ninkii dadkii ma taqanay maatada la sacanood iyadoo qabiil loo kala soo ceynin bahabiyay ma taqanay u ahaa saraakiish xalna wax dheeranay ninka inay dir doonaan hadii ma taqanay ninkan loo waayo maareen dood dheer baa dhalatay waxay ku saleysnayd arsa ninkan waxa la soo qabtay jimci hore asagoo markaasii dagaalkii ka dhacay la sacano shalaatay bisha agoosto sameeyay dadka lagu soo qabtay dowladka oo laga soo qabtana kamid ahaa maalinta la soo qabtay isla galabkeeda ayaa kilib laga duubay kaasoo markaasii warbaahinta in loo gudbiyo iyo in la iska daayo macnaha la isku qabqabsanay wadameed shalay ayaa warbaahinta loo daayay dadka isqaato markaa waxay u fahmeen maadaama ninkii la maamusay oo labis wato oo si wanaagsan oo macna u hadlay wuxuu u arkay in markaasii dadku u arkay in la sii deyn rabo oo la leeyahay ninkan waa la sii deynaa laakiin isqaato ma way ka hadleen in mayrka iyo madaxweyn ku xeen gabaan bixi sheegan in ninkan aan la sii deyn rabin laakiin qofka asagoo qaawan ama asagoo dan bah dilan inta la soo dhigla maxbuuska wax xuquuq uu leeyahay in markaasii arinta soo lagu tala galay kilibkaana kilib hore u ahaa laakiin hadda maalintii sabtiga hore wixii ka dambeeyay maanta sabtigeeda kale wixii ka dambeeyay inuu maxbuus ahaa xabsi loo ku jiray in xornimadaas iyo labiskaana uu san jirin sax arinta marka in qilaafka is sii qaato dhaxda laga abuuray ama shakiga laga qabay in Faisal Cabdi Botan la sii deynay meesha uu ka baxday ma la sii deynayo xalayna saraakiisha waxay aan ku gaareen ba intuu is sii qaato dhaxda ka sameey lahaa khilaafka soomaalida iyo baal kamida in waxa heshiiyay dhulbaante in kale sii daayo in taasi suuragal ahayn aan ugu dambeyntiina la toogan doono wala soo afjari doona asaga dhan laakiin arinta garaadadu way jideen xishayna maxbuus gacantooda ku jiro sidii aan Soomaali ugu taliso ama go'aanka garaadada iyo madaxda ay is qaato may ka qaataan in la geeyo doona laakiin go'aan degdeg ah oo qofka inta la qabto banaanka la geeyo toogto inay suuragal naga ahayn oo anaga rag badan maxbuusteen halkaas ay ku sugan yihiin oo xilwanaada ay ka mid yihiin in markaasi aan degdeg sameeyno masuul galeys marka waxa dhahan waa haynina ninkan maxbuus waay hadii ay dhacdo in maxkamad soo taago maxkamad dil ku xukunto taas waa sharci
لكن ما حبيسته إن تلا سوق قبل لس دافيو سرقل ما عمرك أردت هالكاس قدام بيت ولا شيء قوانا لوجر إن كان إن الحي أنت قوان يفرد دم بلقي إلا ما دام تقال كورما إن أسي قاتم متهد كلام دحين هذا حكوم باقي إن مجال هذا لسعانه كل كل قبل هذا عدد شعب أدو سو لبنان إن يجوجيان ما دام ماشي ولي تقال أجره وحول بنس بدل كران تقال كوسو لبنان كر لسعانه مارك أنت أنت لس دكتور إلى هذا لسعانه نبض وعي إلا واحد سجاشين كيلومتر أوجرته ماشي إلى هذا إن لسعانه إن مركز تقال كتير كوسو لبنان أمد جنت هذا ما في عمر الأول قحلة ولا قال أنت إيه على هاد إن أنا حدا لوسو دجن مجال هذا لوسو أروه واستب استبا حالة لقيمة، تحسن وكباقي، ولكن حالة الكودة بس إن عكاش هالقصة يمرس. هذا هو ما صنعته داود يال، تحسن خصوصاً في الرامش كان مقالك الشرقي سبتين له، داود هذا.